Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Puntland ayaa ka hor timid go'aan ay ku sheegtay inuu sharci darro yahay oo ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo lagu sheegay in cid aan ahayn dowladda Soomaaliya aysan bixin karin shatiga kalluumeysiga ee xeebaha dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dastuurka dalka qodobkiisa 14-aad uu caddaynayo in qaybsiga kheyraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo la marayo qaab dastuuri ah islamarkaana ay sharci darro tahay. Qaab kasta oo ka soo horjeeda qodobka 14-aad ee qaybsiga kheyraadka dalka, iibinta iyo ka wada xaajoodka wax kasta oo kheyraadka dabiiciga ahna laga wada tashanayo. War-saxaafadeedka wasaaradda oo aad u dheeraa kana koobnaa laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in haddii la xumeeyo qodobka dastuuriga ah ee sheegaya in qaybsiga kheyraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, ay keeni karto amni darro iyo xasilooni xumo siyaasadeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhawaan qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in shatiga kalluumeysiga xeebaha Soomaaliya haatan wixii ka dambeeya loo soo doonanayo wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka ah, halka markii hore qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay si madax bannaan hay-adaha iyo shirkadaha sheeye u siin jireen inay ka kalluumeystaan xeebaha Soomaaliya.